deeqda raashinka oo ka timid xukuumadda Soomaaliland ayaa soo gaadhay deegaanka degmada Jiri. Deeqdan uu ka wakiilaha barasaabka gobolka Sanaal Mudane Cabdirasaaq Waabari Roble ayaa waxa uu si toos ah u soo gaarsiiyay 220 qoys oo ku sugan deegaankaasi Jiri, isla markaasina waxa uu mahadnaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka wakiilaha deeqda raashinka barasaabka gobolka Sanaal Cabdirasaaq Waabari Roble iyo ku xigeenkiisa Cabduqaadir, waxayna u mahadnaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida dadka abaareysan ee gobolka Sanaal ku dhaqan ay ula soo gaadheen deeqdan mucaawinada, isla markaasina 220 qoys ay si weyn uga faa'iidaysteen. Barasaabka gobolka Sanaal Cabdirasaaq Waabari Roble oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: nin walba waxbay u gaadhay gacantayadan ugu qaybinay deeqdaasi waxaa u soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Jiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan. Deeqdaasi ilaahay ha ka jasaysiiyo dadka tabaalaysan ay u keeneen milaygii loo baahnaa, ay u keeneen milaygii ay ku baxaysay. Runtii waxaan u arkayaa inay tahay deeq waxtar leh ka badan maraakiib raashin oo la keena maanta. Halkan waa uga badan tahay. Waxaan leeyahay madaxda qarankan ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyaan waad gaadhsiiseen annaga ammaanadii aad noo soo dhiibteen, waanu gaadhsiinay ammaanadii aad noo soo dhiibteen, waanu gaadhsiinay dadkii. Waxaa ka markhaatiya shaashadda ayaa ka markhaatiya oo si cad oo practicala u duubaysay sidaanu raashinka u bixinaynay. Waxaan leeyahay ummaddu ha iscafiso, ilaahay ha barido, gacanta ilaahay baa lagu dhargaa. Ha alla barido, roobdoon ha samayso, ha iswada cafiyaan baan leeyahay. Waxaanu ku jirnaa hawlihii qaybinta raashinka abaaraha ee uu soo diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Halkan Jiri waxaa lagu talagalay 100 qoys ayaa ahayd. Jiri talagalkeedu 100 qoys ayuu ahaa. Dadkii 100 qoys way ka bateen roobka sabadnimada markuu naga soo baxaan gacanta aluma deeqi karta. Waxaan leeyahay u mahadnaqanaa madaxdeenna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo deeqdan soo gaarsiiyey. Idinkuna mahadnaqanaa kadib insha Allah. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland Maxamed Maxamuud Shiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan u mahadnaqaynaa iyaga oo maanta noo keenay raashinka ummadda la siinayo looguna soo dhiibay barasaabka gobol. Waxaan caddaynaynaa inuu barasaabkuna soo gaarsiiyey raashinka dadweynaha soo gaarsiiyey. Dadku wuxuu maanta ahaa 300 qoys iyo halkan joogta. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Jiri ayaa si weyn ugu dirsaday deeqda raashinka ay soo dirtay xukuumadda Soomaaliland, iyagoona si weyn ugu riyaaqay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xuseen Maxamed Cabdillaahi.